qoladii ma jeerteen waan meel la haysan ee uu siidan joogo ee heesaa iyo mashxarada iyo habla ku wareega intaa ka hela maanta waxaan leeyahay dekada waan iibin doonaa badaha waan kirayn doonaa dalka waxaan ka soo reebaynaa inta dhulka quruxda leh ku yaalo 88 baanu dhulka la soo noqonay maantana cirki baan la soo noqonay maalmaha soo socda ciidamada Itoobiya iyo dowladan dariska nahay walaalanahay iyo ciidamada Soomaaliland si toos ah wada uga hawlgelayaan qolyihii Soomaaliya ee ciil qabnimadu ku raagtay ee muddada badan ee ku nafiska ahaa ama ku nafis jiray hawadan wax ka celin horta hawadii soo noqota asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa waan u hambalyeynayaa bulshada inta reer Soomaaliland guud ahaan meel kasta ay ka joogto geeyigan waxaan intaa ku darayaa maanta waa farxad weyn oo maalin qaali ah oo maalin sharfoon waa maalin quluubaha ummadda reer Soomaaliland si weyn u taaban doonta waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo oo u hambalyeeyo geesiga ku guuleystay inuu soo celiyo hawadii qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland lahaa oo Mr. Cumar Sayid intaas ee waxaan leeyahay guusha Ilaah baa bixiyo maalinta joogtaba Ilaahay kugu beegay sharaf iyo kabaraamo iyo taariikh isqortana cumarow dadkan waad uga tagi doontaa dhaxalkeeda leh adiga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guul weyno la taaban karaaba maanta iyo wixii cid kasta xukuumadda ka tirsan iyo qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta danaynaysaaba maanta guul weyn ba qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland soo hoyatay halkan fariin baan maanta ka dirayaa fariinta waxaan u dirayaa qolyihii Soomaaliya ee ciil qabnimadu ku raagtay ee muddada badan ee ku nafiska ahaa ama ku nafis jiray hawadan wax ka celin horta hawadii soo noqota cashuurtan Soomaaliya ay qaado ee ugu badanna wadada kaliya ee laga qaadi jiray waxa ay tahay Kalabayd ilaa iyo aw barxadle oo bariga Hargeysa wadada diyaaradaha ugu badan ay maraan cashuurta Soomaaliya ku heli jirtaan taasi Soomaaliya kala tagnay shaqshaqeen hadan baan leeyahay cashuurtii iyo dakhliyadiina waxay soo wareegayaan halkayaga Soomaaliland maanta hawo madax banaan bay leedahay waxa in badan raajicisan waxa weeyaan wadna xadantaysaan waxbaadna xusuusisaan anaguna dadka waxaan ugu jecelnahay kuwan xusuusiya 88 baanu dhulka la soo noqonay maantana cirki baan la soo noqonay waxaan idiin sheegaynaa in Soomaaliland ay taagan tahay wadadii horumarka iyo hagaajinta dekada waan iibin doonaa badaha waan kirayn doonaa dalka waxaan ka soo reebaynaa inta dhulka quruxda leh ku yaalo aanu idiin sheegno waa sheekh waa daalo hawada waxa ka dhici doona dagaal dhimasho badan leh ninkii doonaya suu doonaya ho arko maalmaha soo socda ciidamada Itoobiya iyo dowladan dariska nahay walaalanahay iyo ciidamada Soomaaliland si toos ah wada uga hawlgelayaan haddii la yiraahdo dagaal dhimasho badan leh oo ki dheedhkii aan ka sokeyn baa hawada ka dhici doona qoladii ma jeerteen waan meel la haysan ee uu siidan joogo ee heesaa iyo mashxarada iyo habla ku wareega intaa ka hela maanta waxaan leeyahay shaka mashxarada iska daayo waa dhammaatay wixii aad ku mashxarada jirtay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu